madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trumpna waxa uu ku eedeeyay waddanka Shiinaha inaanay waxba ka qabannin tijaabooyinka isdaba jooga ay wadaan waddanka Waqooyiga Kuuriya, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan nagu eegayo wariyahayaga Khadar Cabdirasaaq Maxamed. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku cambaareeyay dalka Shiinaha in aan wax ku filan ka qaban sidii loo joojin lahaa barnaamijka gantaalada Kuuriyada Waqooyi, isagoo dalka Shiinaha ku eedeeyay in wax ka qaban karayay sidii loo horjoogsan lahaa tijaabooyinka Waqooyiga Kuuriya, balse aanay taasi dhicin oo Shiinuhu ku fashilmay inuu horjoogsado Waqooyiga Kuuriya. Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku soo beegmay maalin uun kadib markii xukuumadda Pyongyang ay tijaabisay gantaal kale oo ah nooca qaaradaha isaga goosha. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inaanu aqbali doonin in arrintani ay sii socoto, Mareykankuna mar walba ku dadaali doono sidii ay ula tacaali lahaayeen ee ay horjoogsan lahaayeen tijaabada gantaalaha Waqooyiga Kuuriya. maalintii shalay ahayd, Shiinaha ayaa cambaareeyay tijaabada gantaalkaasi, waxaanay ku baaqday in Kuuriyada Waqooyi laga xayiro dhammaanba xiriiryada diblomaasiyadeed ee dibadda, balse madaxweyne Trump ayaa ka xumaaday jawaabta xukuumadda Beijing. Khadar Cabdirasaaq Maxamed, Kalsoon TV, Hargeysa.